بسم الله الرحمن الرحيم غيرتها وذاها نقل حريدا يكسو دوادا ورك الدهور راديو كلمية قد بدأ أقوى وإن وحا كاميدا دقموين كاترسان قبل كباكورو لغسو ورين يا حالات بنا آذانيما أو آد أدراني مدحوينها كونفور قلبيد ومان تكو جهان مغالا دا حدوري حرونة قبل كباكور gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si adag ugu hadlay shacab iyo askar ka tirsan dawladda oo lagu afduubtay deegaanka ka tirsan gobolkaasi idamada amniga Soomaaliland oo maanta xiray wariyaal ka hawlgalay magaalada Boorame ee Soomaaliland idamada xogga dalka Soomaaliya oo hawlgalo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii dhawaan dadka shacabka ku dilay duulaadka magaalada Balanbale oo ka wada halkaasi howlgalo lagu baadigoobayo Djibouti oo faafahin ka bixisa weerar khasaare sababay oo ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala dalkaasi Djibouti madaxweynaha talada haya ee wadanka Uganda oo qarka u saaran in markii lixaad uu ku guuleysto doorashada wadankaasi iyo dadkii ugu badnaa oo laga talaalay xanuunka corona gudaha dalka Hindiya Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store Premier Wallet marka la duhur wanaagsan waa sabti 16ka bisha koowaad sanadka 2022ka warka duurnimo ee raadiya kulmiye waxa si wada jir ah u soo jeedinaya aniga Amaaliye Cabdi Casiis Ibrahim okay wariyahayaga Yunus Duran Cali ayaa warka duurnimo soo saaray ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhameystiran aan ku bilaabay degmooyinka tirsan gobolka Bakool oo lagu soo warinayo xaalad bila aadinimo oo daran iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta ku wajahan magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool warbixintan waxay noo faahfaahinayaa wariyaha Xuseen Cabdulla Maxamed gobolka Bakool oo ka kooban 5 degmo ayaa laga soo warinayaa in 3 kamid ay ka jirto xaalad binaadnimo oo aad u daran kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen cunqabateynta dhinaca dhulka ah oo ay ku soo rageen degmooyinka Waajid Ceelbarde iyo Xudur muddo laga joogo 8 sano ayaa Al-Shabaab go'doon geliyeen degmooyinka ka tirsan gobolada Bakool Bay iyo gobolka Hiiraan hase yeeshee 6 bilood ugu dambeeyay ayaa Al-Shabaab xoojiyeen go'doonka ay geliyeen shacabka gobolka Bakool waxaana keenay ogaatay in arrintan ay ka dambeysay laba qodob oo kala ah in shacabka gobolka Bakool ee ku nool degmooyinka ee maamusha dawladda ay u qaybsameen laba dhinac oo kala ah qaar u go'ay dawladda oo aan haba yaraatay wax macaamil ah aan la lahayn Al-Shabaab iyo qaar labada dhinac midna aan u go'in oo isaga baxa gobolka si ay u helaan nolol kale oo taas dhaanta iyo qodobka kale oo ah in dawladda Soomaaliya ciidan tirayir oo gaadiidka ka soo galbin jiray soodinta u dhaxeysa gobolada Bakool iyo Hiiraan ay u qaado gobolka Gedo sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in 6 bil koor Al-Shabaab inta ay sanad keenin cunqabateynta saaran gobolka Bakool ay dadka deegaanka ku amreen in ay garsoor u soo doontaan dhulka Al-Shabaab bixiyaana waxa loogu yeeray sakawaad iyo inay lacag ka dhiibaan adeegyada soo gala dhulka ee dawladda maamusho balse shacabka gobolkaasi ay diideen waana sababta keentay in la gubo gaadiid badan oo raashin waday dad la dilo hanti badan Al-Shabaab aysan inta gobolka soo gaarin ay qaateen qof ka mid ah shacabka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo aan magaciisa qarin ayaa sheegay in maciishada qutul daruuriga ah sida sokorta burka iyo bariiska loorkii uu gaaray lacag dhan $80 haddii la helo maadaama albaabada la isugu dhuftay inta badan goobaha ganacsiga ee gobolkaasi sababtu waxa weeye shacabka reer Bakool oo ay guwaah dad oo nabad jecel oo dawladda naxmada jecel waaye dawladda aad u taageersan yihiin marka saa darteed dawladda jecel ba loo dhalaynaya ma ahan waxa dib kale sameeyeen ma jiraan isid ma jirteedo wax raasin liidaada meeshii yaalo ma jiraan waxa laalayo wax meeshii yaaleedo mar hore ay dhamaadeen marka dadka NDRD timaada bazaar isku soo baxan ma ahan nolol kale ba meeshii ma taale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta kareen ee wabdu hoggaaminayo ayaa maanta mar kale booqanaya gobolka iyo shacabka dhibaataysan ee Bakool iyagoo aan waxba ka wadin ballanqaadyadii hore ee u sameeyeen xildhibaan Idris Cabdi Dhaqtar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba in arrinta gobolka Bakool ay ka weyn tahay maamulka daacadda oo ah madaxweyne farmaajo ee Koonfur Galbeed loona baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya shacabka Koonfur Galbeed ugu abaal gudo
كدول قادستا قوضون كالشباب كور انت ايسان كرد معنى المعلماء كوبان ايكا هرسمو دحليت كيسا كونفور قلبت مدحوينها ويكو عددتا هاي انو محل لها طلابة قاب فكاد دولت دحال الربي انو محل لها قرب سيسو كونفور قلبت لقال الله سيو عيدا كي محل لها لديري قليو وخب كورن الله سيو حان نقرب دولت دحال واحد عيدا كأنك هاد دولت دحال لواتن كون واكب دي مركان بدل أنا بحاجة جوال مقدسة اليوم حال دبي ودولا من الفرق ومحل هاي دولة اللي هي تلعب على أصحاب أي إذا مو بدل نقول قصد كونفور قلبة ودراويش ده مركان عقبال يراس كده جوادين على طالها معلمي ودن بيه وحاكر لي حلي بانو يسياسين كسو جيدا قبر كبكول أو كهال لي يدي باتده كتاين دقموين كعلبر دي واجد دي حضر dad badan ayaa aaminsan in qeyra dhaanta xilibanada gobolka ka soo jeeda ee maalmihii ugu dambeeyay kororta ay tahay qayb ka mid ah ololahooda dib u doorashada maadaama ay amusnaayeen sanadii la soo dhaafay oo hadii ay hadli lahayeen la aaminsan yahay in xaaladu ay sidaan iska bedeli lahayd yaasiin abdul qadir oo ka mid ah aqoonyahanada gobolka bakool ayaan weydiyay sababta loo waayay aqoonyahanka saraakiisha iyo ganacsatada gobolkaas inay ka hadlaan ama ay wax ka qabtaan gobolka hadii ay dayacdo dawladda iyo maamulka koonfur galbeed gobolka bakool shacabka ku nool waxay u dhibaatoonayaan dhibaatoon lagu jiraana wax kale ma ahan waa dawlad jaceel iyo maxaa dawladdii u raacdeen waa wax dhibaatada halkaas oo ugu jirto oo wadooyinka lagu goynaayo oo intaas oo dhibaatada loo marsiinayo waa intaa waa magarad oo maasan tahay horta siyaasiyiin meeshaas mataleysa ama gobolkaasi oo kasoo jeeda runtii haday jiraan magac ahaan ay u jiraan moogi wixii ganacsato ahaa iyo wixii kalena hadda kulli meesha waxay u baahan tahay meel oo meel u baahan waay xaalad xaldaaday ciidanimo in si cad loogu jawaabo u baahan waay marka ganacsato iyo aqoonyahan ee meesha waxaad leeyahay warkooda iyo kaalintoodii hadheer maba la taagnaba inkastoo dhibaatooyinka al-shabaab ee camameen guudaan shacabka Soomaaliyeed haddana dhibaato gaar ah ayay wajahayaan shacabka go'doonka ku jira ee ku nool gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan waxaas isweydiin mudan haddii laba madaxweyne ay ku guul dareysteen in laga qaado go'doonka al-shabaab ee gobollada aan soo sheegnay madaxweynaha xiga ma ku guuleysan doona sidee ayay sakoor noqon kartaa nolosha dadkaas gacanta ka waaya dawladdii al-shabaab ka doorteen madaxweyne may sababi Hiiraan in may buwaa lama dawladood oo amsoom ee Itoobiya iyo Jabuuti roogan in 24 saac diyaaradaha ka daldal ciidan dhiga jeey may sababi Jubaland oo gade ee oo nuxduulana 24 saac in ciidama ee hub ka daldal dhiga jeey hubkaas ee ciidamadaas xeer bakool xaqmalaha in liin sheena dhibaatooyinka siyaasadda san haysatay in loo kugu saaro oo dalkan iyo difaacan codkaasi wuxuu dambeeyay warbixintii wariyahayaga Xuseen Cabdulla Maxamed gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si adag uga hadlay shacab iyo askar ka tirsan dawladda oo laga afduubtay deegaanka ka tirsan gobolkaasi Yunus Duran Cali ayaa ka warramay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cali Jeeyte Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeen kulul u jeediyay ciidamada gaarka ah ee maamulka gobolka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Boolis loo yaqaan gudoomiyaha ayaa ciidankan ku eedeeyay inay afduub u geysteen dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidanka dawladda oo ku sugnaa xadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo xadka Itoobiya si gaar ah deegaanada kala ah xudee Weegle iyo Dareerta waxaana uu sheegay in ciidankaas ay xadka Soomaaliya u soo tilaabeen waxa uu sheegay in aysan indhaha ka qabso doonin ciidanka Liyu Boolis in maalin walba sifo sharci darro ah dadka iskaga xirtaan ku xiran feerfeer Itoobiya oo shacab iyo ciidan bay isugu jira oo meesha laga qabtana ay Soomaaliya tahay sababta loo qabtana aanan garanayn ilaa haddana cid laga hadashay aan weyn haddaan fariin karto u dirnay dabcan ayadana intaa uma dhaafayo wixii intaa ka dambeeya waxay ila tahay si dowladnimo ama xafiis ahaan aan u xisaabtami doono waxaan aaminsanahay si afduuba dadka in lagu haysto ee aan si nidaam loo afduub baa lagu haysto sababtu tahay dad shacaba iyo dad ciidan halkaa laga qabtay afduubay ugu xiriyeen halkaa magaalada ugu xiriyeen uguma xirna sifo sharciya ma ugu xidna waa askari waa fasax taliisi waxa joogaa halkan uu joogaa abaanduliin ku tida cid kale xaajootana uu leeyahay annagana cid kale xaajootana weyni halkaasuu afduub ugu xiriyaa tuuleysu ku xiriyaa meeshaa degmadaasu ku xiriyaa waxaan kor u sheegaynaa waanaan ka gaabsanay
arimaha si waxay keenayaan cawaaqib xumo ay keenayaan cawaaqib xumo si badan dadku u saameysay keenay doona waxaan leenahay dadka afduubka loo hayo hala soo daayano hala soo daayo dadka afduubka loo hayo nayu police nimanka la yiraahdeen waxay ka shaqeeyaan aanan garanayn maalin walba xuduudda Soomaaliya aad moodeen macdani ugu daadsan tahay 20 fiiri tuulada Abaalay 16 kilometir iyo bar ayay ku jirtaa gudaha Soomaaliya calan aan ka taagin Itoobiyaan Soomaaliya aysan lahayn ayaa ka taagan ma garan karno sababta looga taagino ma garan karno sababta looga taagin 16 kilometir iyo bar ayay gudaha ku jirtaa nimankana waxaa laga qabtay xada wagle iyo dararta inta ka dhacay Soomaaliya ku taala xuduudda Soomaaliya meesha intan waa la garanaya indhaha kama qabsan doona hadii isaga naga xisho xadudka gobolka Hiiraan la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa dhowr jeer oo hore sanadkii 2020 ka dhacay dagaal u dhaxeeyay ciidamada Liyu Police iyo dadka deegaanadaas oo sheegay in dhibaatooyin ay ku qabaan arintan oo la isku dayin xal laga gaaro ayaa haatan markale dib u soo noqotay taasoo gaartay maamulka Hiiraan uu ku hanjabo in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto arinta ay xadka ka wadaan ciidanka gaarka ee gobolka Soomaalida Itoobiya Liyu Police aad baa maasantahay Yunis Duran Ali markana Somaliland ciidamada amaanka Somaliland ayaa maanta xirxiray wariyeyaalka howlgalay magaalada Borama ee Somaliland wariyehna Elias Abdi Ali ayaa warka ino soo diray ciidamada booliska Soomaaliland ee ku sugan magaalada Borama ayaa xabsiga u taxabay 4 wariye oo ka howlgala magaalada Borama wariyaasha la kala xiray oo kala ahaa Shucayb Maxamed Kaahin oo ka tirsan telefishanka Bulsho, Axmed Diiriye Ciltir oo ka tirsan idaacadda arrimaha bini'aadamnimada ee Ergo iyo telefishanka SBC, Cabdillaahi Daahir Wacays oo ka hawlgala telefishanka Saab iyo Xuseen Caatey oo ka hawlgala telefishanka Universal ayaa laga xiray gudaha magaalada Borama iyagoo saaka ku jira shaqal maalmeedkooda. Xadhigga wariyaashan ayaa la sheegayaa inuu bixiyay amarkooda maayirka magaalada Borama Saleebaan Xasan Xadi. Wariyaashan ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay baraha bulshada ku qorayeen in maayirka magaalada Borama uu u baxsaday dalka Djibouti kadib markii hanti dhowrka Soomaaliland ay ku heleen arrimo musuqmaasuq maayirka magaalada Borama ayaa beeniyay wararka ay wariyaashu qoreen kaasi oo sheegay in waxba kama jiraan tahay inuu baxsaday isla markaana uu safar ku tagay dalka Ethiopia gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Sakariye Axmed Maxamed oo la hadlay idaacadda kulmiye waxa uu sheegay in ay dawladdu tahay in sharciga ay u soo marto xariga wariyaasha isla markaana waran u soo qaato taasi oo maxkamadaha dacwada kaga soo ogaan si ay isku difaacaan balse ay sharci darro tahay in wariyaha laga dhaxiro suuqa dhexdiisa xukuumadda Soomaaliland ayaa inta badan lagu dhililaa in aanay wariyaasha u soo marin qaab sharciya taasi oo ah inay waran ka soo goostaan maxkamadaha isla markaana wariyaasha u ogolaato inay iska difaacaan maxkamadaha eedaha ay ku soo ogeysay dawladda false taasi badalkeeda wariyaasha ayaa inta badan iyagoo xira maxkamadaha waxaa laga soo ogaa dacwad inta badan wariyaasha lagu xiray Soomaaliland waxaa lagu sidaayaa xal hoose oo ay gaadhaan ururada saxafiyiinta iyo dawladdu ama wariyaha qaraabadiisa oo la hadlay dawladda isla markaana ka codsaday in loo sidaayo hay'adaha xuquuqul saarka iyo dadka u dooda xuquuqda warbaahinta ayaa inta badan Soomaaliland ku dhaleeceeya in ay xuquuqda wariyaasha ku tumatay isla markaana aanay ogolayn waxyaabaha ay wariyaashu ka qoraan mas'uuliyiinta dawladda Ilyaas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa gobolada dhexe hadaan aanana degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo deegaano badan oo hoos yimaada maanta waxaa ka socda howlgal ay halkaasii ka wadaan ciidamada militaryga Soomaaliya howlgaladan ayaa la sheegay in lagu baadigoobayo maleeshiyaad hubaysan oo dhawaan dad shacab ku dilay deegaanka Xirsi Lugay ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa gudaha Balanbale iyo deegaano hoos yimaada madaxda sare ee Galmudug ayaa dhawaan amar ku bixisay in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyadii dhawaan dadka shacabka ku laysay deegaankaasi weerarkan oo ka dhacay Arbacadii aan soo dhaafnay waxaa lagu dilay 5 qof oo shacab ah halka lagu dhaawacay 2 kale iyadoo weerarkana ay ka fuliyeen maleeshiyad hubaysan deegaanada Galmudug waxaa inta badan ka holcay dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhamaadeen iyadoo weerar uga imaanayaan dhinaca Al-Shabaab dadka deegaankaasi markana doorashooyinka waddanka Uganda madaxweynaha talada haya ee waddankaasi Uganda ayay suuragal tahay in markii lixaad uu ku guuleysto doorashada waddankaasi warbaahinta waddanka Uganda ayaa baahisay codadka la tiriyay ee dalkaasi inuu weli ku horeeyo madaxweynaha talada haya ee dalka Uganda Yoweri Museveni
wargeyska Daily Monitor la yiraahdo oo kamid ah wargeysyada ugu caansan ee ka soo baxa waddankaasi Uganda ayaa sheegaya in uu ka soo xigtay gudiga doorashooyinka in madaxweyne Museveni uu haysto wax ka badan codadka la tiriyay 160 ilaa haatana markaasi musharaxiinta uu yahay ninka ugu horeeyo waxaana ku xiga fanaanka caanka ah ee kamidka ah 10 musharax ee ku loolamaya madaxtinimada waddankaasi Uganda ee lagu magacaabo Bobi Wine isaga oo la sheegayo inuu haysto codad gaaraya 27.9% guddiga doorashadu waxa ay sheegayaan in maanta galinka dambe la shaacin doono natiijada ugu dambeysa ee doorashooyinka madaxtinimada waddankaasi Uganda ciidamo fara badan ayaa weli ku sugan waddooyinka waaweyn ee caasimadda Kampala ee dalkaasi inkastoo ganacsigii dib loo furay xaaladuna ay degan tahay imikale Djibouti dowladda Djibouti ayaa faahfaahin ka bixisa weerar khasaare sababay oo ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala dalkaasi Djibouti Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo faahfaahiyay faafahina dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala mid ka mid ah gobolada dalka Djibouti iyadoo weerarkaasi uu ka dhashay qasaaro dawladda Djibouti gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi ayaa cambaareysay weerarka lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Tajura oo ka tirsan gobolada waddankaasi dawladda waxay sheegtay sidoo kale in xasiloonida gobolkaasi dib loo soo celiyay isla markaana uu socdo baaritaan ku aadan dhacdadaasi ayna wadaan ciidamada howlgalo lagu baadigoobayo kuwii weerarka geystay ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada waddanka Djibouti gaar ahaan kuwa joogay saldhigga ayaa ku geeriyooday weerarka lagu qaaday saldhigga ciidan ee gobolka Tajura weerarka ayaa yimid kadib markii koox hubaysan ay rasaas ku furtay ciidamadii joogay saldhigga arrintaasi oo sababtay in ciidamaduna ay rasaas ku jawaabaan ilaa iyo haatan lama sheegin ujeedada weerarkaasi iyo cidda ka dambaysa intaba shacabka ku dhaqan gobolada waddanka Djibouti ayaa isu diyaarinaya doorashada madaxtinimada waddankaasi iyadoona maalmihii la soo dhaafay banaanbaxyo ka dhacayeen magaalooyinka waddanka Djibouti kaasi oo lagu soo horjeeday madaxweynaha haatan talada haya Ismaaciil Cumar Geele kadib markii uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha isagoo waddankaasi maamulaya 22 sano Farxaan aad buu mahadsan yahay weli waxaad dhegaysanaysaan warka raadiyaha kulmi markana akhbaraadka dibadda dadkii ugu badnaa oo laga talaalaya xanuunka corona ayaa ka soconaya waddankaasi Hindiya dowladda Hindiya ayaa maanta bilowday ololihii ugu ballaarnaa dadkeeda oo laga talaalaya xanuunka safbareenka ee coronavirus oo aad ugu faafay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Narendra ayaa waxa uu warbaahinta ka sheegay in ay Hindiya ku tala jirto isla markaana ay qorsheynayso bilowdayna in ay marka qaataan dadkeeda talaalka cudurka lagaga hortagayo safmareenka ee coronavirus ilaa 1 million oo ruux ayay suurtagal tahay in laga talaalo cudurkaasi oo maanta dadka Hindiya si weyn lagaga bilaabay qof ka howlgala mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ayaa sheegay xarumaha caafimaadka ee caasimadda waddankaasi Hindiya ayaa waxa uu sheegay in 31 sano jir ah da'diisana ku sheegay ayaa waxa uu sheegay in dadka la talaalayo ay yihiin dad aad u fara badan isla markaana ay gaarayaan 10 milyan oo shaqaalaha caafimaadka oo ayna ku jiraan booliska iyo ciidanka canshuuraha aruuriya sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Hindiya wasaaradda caafimaadka ee Hindiya ayaa sheegtay in aan la gaarin inta laga gaarayo bisha Agoosto ee sanadkan la qorsheynayo in xarunka safbareenka ee coronavirus ka la talaalo dad tiradoodu ay gaarayso 300 million inta sanadkan uusan dhammaanina la talaali doono 1.3 million oo qof oo tirada guud ee waddankaasi Hindiya Hindiya ayaa ka mid ah waddamada sida weyn ugu faafay cudurka safmareenka ee coronavirus dunida oo dhanna waxa uu gaaray cudurkaasi ilaa iyo 2 million oo ruux in uu ku dhaco gudahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen raadiyaha kulmiye maanta waa naga inta